وسير دولها وسرد وحبرشة الصومالي لان ياك غيب قلي مناسبة علوس اللجوح السياسة نذكر اللي حادك سوري تي أساس كان ناديك أخرس كي يقرأ الك هالكران إجوا الكتوجنرة sidoo kale ay xilka kula kala wareegeen gudoomiyaha hore ee naadigaasi Ibraahin Xamari iyo gudoomiyaha cusub ee naadigani Bashiir Raacdeeye munaasabadaasi oo ay midseer sara loo soo agaasimay waxa ka hadlay wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Ahmed Nuur Faahi xilibaan Muwaari Yuusuf Cilmi Bedhe qoraa Ismaan Saalax Dr. Maxamuud Ciro iyo qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Togdheer waxaana dhamaantood si weyn u aamaneen naadiga akhriska iyo qoraalka ee halkaan oo ay ku tilmaameen goob soo saartay jiilal aqoon leh oo wax akhriska iyo wax qorista ku fiican isla markaana da'yarti iyo qaybihii kale ee bulshada ba ku soo kordhisay waxyaabo aan hore looga baraarugsanayn kuna midaysan qalin iyo booge. Haddii wax la akhriyo iyo haddii wax la qoro maskaxdu way koraysaa, dabeetana wax qodan bay soo saaraysaa maskaxdu. Marka halkaan waxaan idinka codsanayaa inaad ururisaan waaqta ka sheekaynaya waxyaabaha dhibta ku ah nolosha bini'aadamka, ay ka mid yihiin qaadka, ay ka mid yihiin qabyaaladda, ay ka mid yihiin tahriibta, ay ka mid yihiin waxyaabo fara badan. Runtii aad baan farxaa in dhalinyarada halkaan jooga maanta ay yihiin kuwii aan aada matalay kuwa ka soo jeeda magaalada naga doorteen oo dhalinyarada iyo kuwa ku faani karo. gudoomiyaasha xilka isku wareejiyay Ibraahin Xamari iyo Bashiir Raacdeeye ayaa iyaguna halkaasi kaga sheekeeyay aasaaskii naadiga guulihii uu gaadhay iyo qorshayaasha naadiga halkaan ee mustaqbalka dhow, waxaana ay sidoo kale u mahadceliyeen mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Xirsi Cali Haaji Xasan, wasiirka maaliyadda Cabdicasiis Maxamed Samaale, ganacsade Cabdirashiid Haybe Dubad iyo xubno kale. waxaan halkaasi xilka ugu kala wareejiyey wasiir dowladaha wasaaradda waxbarashada Soomaaliland Ahmed Nuur Faahiye. waxaa kala ku wareejinayaa saaxiibkayga sharci iyo hawlihii iyo naadi usoo shaqeynaya. waxaan ku faraxsanahay inuu saaxiibkaygana si wanaagsan iyo maalintii leedahay halkaan wax alle iyo wax laygu wareejiyey iyo hawl yaraatay jirta. laakiin maanta masha Allah sanadka uu gudoomiyaha yahay iyo wixii ka dambeeya halkaan nidaamka u shaqeynayay mise u shaqeynayay iyo qorsheheedii waxaydba inay habaysan yihiin. waxaan sami jiray maalintaa maalinteeda haray ka habeegkiisa xeeladooda ugu duwan oo xiran oo dhammaystiran oo casturan oo aan ceeb lahayn inaan wareejiyo. waxaan ku bari karnaa aan ku bari karo waxaan se u mahadnaqayaa aan doonayo inaan mahadnaqo dadkii sida ina haray ula shaqayn jiray na garab taagnaa inay halkaan ninkaas soo gaadho. gabagabadiina waxaa munaasibadaasi shaada sharaf lagu gudoonsiiyey telefishinka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo uu gudoomay Mustafa Cismaan Cabdiraxmaane, taasi oo ku mutaystay dadaalka iyo adeega uu hayo bulshada. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Soomaaliland, Burco.